بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدني يمر وين ما شاء الله كسوة دواذة برنامج كمانتم برنامج كمانتم وحو يهي أبال مرن برنامج لقصين ايو داتكي او اشقي اشقي انشري ونو اشقي ايو نبدا بلشادة الصوماليات اي ملكس ادونك كتشوغان وحنا لقو بحنيا مقع مرحومك عبد القادر يحيى مركزي وناك سنيد وعددي وناك سنيد نو أهد باكفرنا آيات القرآن الله الكريمة وحنا ربائنا ويارو عبد الرحمن يوسف محمود محمد كسودو ميكروفونك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. جزاكم الله خير ما شاء الله. أوكي مدن يمر وين كسر هذا برنامج كعاوم ما قاعد يوحل إلى شكري محمد قشر وحكى الصعدة بفيجا عالمي جاء هورمارك تي في مرك آذي هذا وقمه تنتهين إن عقل غصو قفل قشين برنامج كعاوم runtii waxa la xusiyaa qof aad iyo aad qayb weyn ka qaadtay nolosha iyo nabadda Soomaaliya dagaaladii ka hor qof aad iyo aad shakhs muhiim u ah marxuumka Cabdiqaadir Yaxya marka barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay nabad ba nabad dasho that's the theme of barnaamijka maanta أبالمرين وحال لو سينيا دت كي كسو شقي بشدة صومالية كمدة أو كسو شقي نبدة صوماليو دت كي واجور كسو شقيين شري دت كهاد ولي شقذي قبته مركب حربينا برنامج إن شاء الله تعالى كفر a couple of speeches أكفرنا
مركز is going to be a presentation oo yahay walaalki sameeyo noloshiisi iyo waxqabadkiisi intaas ka horna waxa akhriniya a little bit of bio insha Allah ta'ala in English qofka ugu horeeya rabo mikrofoonka inaa ku soo dhaweeyo maxamed ali sheekhe fadlan maxamed ali wuxuu kasoo qayb qaatay shaqooyin badan oo soo sameeyay bulshada Soomaaliyeed khaasatan khaliijka iyo imaraadka haddana insha Allah ta'ala wax qabadkiisa ma joogsan wuxuu niyad u leeyahay inuu wadankii ku noqdo oo wax u qabto dadkeena Soomaaliyeed kusoo dhawaa Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aniga oo ku hadlaya magaca qoomiyada Banaadiriga waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka marka xigtana waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa horumarka TV maamulkoodii shaqaalahoodii oo runtii mar walba u heegan una taagan isku xirka bulshada wax walba oo wanaag ahna ka shaqeeya waxaan kaloo u mahadcelinayaa martida sharafta leh ee qaaliga ah ee kala soo qayb gashay barnaamijkan aan ugu horeysiyo Daahir Cali Kulmiye Alpha Trust iyo saxafi oo asagana noogu yimid waddanka Ingiriiska Nuruddin Ebo oo asagana Holland noogu yimid waa la badan yahay ma la soo koobi karo barnaamijkan caawan isugu nimid Cabduqaadir Yaxye Sheekh Cali Cibaar dad badan ayaa isu keen aqoonin aniga Cabduqaadir wuxuu ahaa saaxiibkaygii qof aad igu weyn u ahaa oo runtii aan la heli karin waxa waaye mar walba waxaa loo baahan yahay qofka wanaagiisa in la sheego meesha uu kaga tagayna hooshi uu hayay waxaana laga rabaa anaga inaan ka sii wadno oo nabadii uu raadinayay Cabduqaadir iyo mataqaana horumarkii uu la damacsanaa wadanka iyo dadka dhibaatooyinka haysta inuu dhibaatooyinka ka bixiyo inaan anaga sii wadno ayaa waajib nagu ah aniga halkan uma soo istaagin hadal badan inaan ka jeediyo laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo Cabduqaadir Yaxye Sheekh Cali Cibaar Cabduqaadir wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1957 wuxuuna waxbarashadiisa ku dhameystay magaalada Muqdisho wuxuu ka soo shaqeeyay wasaaradda beeraha kadibna safaaradda Mareykanka ee dalka Soomaaliya ku yaalo sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyay barnaamijkii rajo soo celinta Unison 2 wuxuu kaloo la shaqeeyay midowga Yurub EU wuxuu ahaa xubin ka tirsan baaxadda isboortiga aad ugu jecelaa Cabduqaadir isboortiga wuxuu la shaqeeyay hay'adda daryeel bulsho la dhaho markii ugu dambeysayna wuxuu ka tirsanaa madaxda hay'adda cilmi baarista CRD halkan lagu ma soo koobi karo aqoontiisa shaqadiisa laakiin waxa waaye qofka wixiisa fiican in la sheego waa waajib Cabduqaadir wuxuu ahaa qof dad nabada jecel qof wanaaga jecel qof oo yacni sifo kasta oo lagu tilmaamo qof fiican uu lahaa marxuum Cabduqaadir Yaxye wuxuu ka tagay xusuus aysan hilmaami doonin ummada Soomaaliyeed taasi oo kaalintii uu ku lahaa uu ololeynta nabada dib u heshiisiinta horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya wuxuuna si weyn ugu shaqeeyay jiray sidii loo soo celin lahaa nabadii iyo kala dambeyntii Ilaahay ha u naxariisto Cabduqaadir Yaxye jannatul firdaws Allah ka waraabiyo dambigiisana Allah dhaafo qabrigiisana Allah u waasiciyo ummada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samir iimaan Allah ka wada siiyo walaalihiisana inta ay joogaan iyagana waxaan leeyahay Allah u naxariisto Cabduqaadir waana salaamantii assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh shall aamin thumma aamin aadi aad ma tantahay haddana mikrofoonka waxa rabeena ku soo dhaweeyay qof oo aadi aad qaali noogu ah martina noogu ah Holland Nuruddin Ebo oo ah family friend oo yahyana sifican u yaqaan marxuumka ilaha u naxariisto soo dhawaa Nuruddin mahadsanid shukri gujar laga barto bismillaahi kaama booday
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaantiin dadka ka soo qayb galay xusuustii Abdul Qadir Yahya Cali Cibaar, aqoonyahanada bahda isboortiga ee dhalinyarada haweenka da'da yar ee Soomaaliyeed ee caawa nagala joogo barnaamijkan xusuustii Yahya, dhamaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Magacaygu waa Nuruddiin Eebow. Allaha u naxariistee Cabdul Qaadir Yaxye aniga isma aanan arag, laakiin wuxuu ahaa saaxiibkay igala socdo meediyaha iyo raadi aan ka shaqayn jiro liraa raadiyo Dalmar. Markii uu dhageystay barnaamijkayga isboortiga ayuu igu taageeray. Wuxuu ahaa nin isboortiga aad u jecel. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yimid magaaladii aan deganaa Danhaag, Allaha u naxariistee, waxaa soo dhaweeyey ururada bulshada ee nala degan magaalada oo uu ka mid yahay nin laacib ahaan jiray oo u dheeli jiray naadigii madbacada Cadde Suufi la yiraaho. Cali Yaxye waa is yaqaaneen, waxay ahayd dadkii magaalada Dalaf isla deganaa ee isla shaqayn jireen. Anigana Cadde waxaan bartay 1995 anigoo markaas ka imid Italy, asagoo hayo koox dhalinyaro ah oo ugu fiican markaas Holland. Maalintaasaan wada cayaarnay cayaar saaxiibtinimo ah. Maalintaasaan isbaranay Cadde Suufi. Markuu yimid asxaabtii oo dhan aad u tagday, Cali waa la socday sidoo hadda ii sheegay. Markay wada sheekaysteen isu sheegeen, yireen waxaan nahay baadi isboortiga, waxaan nahay ururada bulshada dadku u adeegayay, asaga shir u yimid. Markuu wuxuu yidhi waxaan rabaa nin la yiraaho Nuruddiin Eebow, ma jiraa? Marka waxaa la yidhi magaaladu degan yahay laakiin hadda ma joogo, safar uu ku maqan yahay. Markuu wuxuu yidhi waa joogaa hoteelkaas aan deganahay, inuu ii yimaadaan rabaa. Markuu yimaado nasiib wanaag, ma imaan isla mana is arkin Cabdul Qaadir Yaxye, anigoo is arkin oo dhintay. Laakiin maalintaas wixii ka dambeeyey waxaan raadiyay taariikhdiisa, waxaan ogaaday in uu isboortiga aad u jecel yahay, in uu la soo shaqeeyey naadigii dowladda hoose iyo naadigii madbacada. Macallimiintii soo maray ajnabiga markii la keenana wuxuu ahaa ninkii turjubaanku ahaa, wuxuu ku fiicnaa luqadda Ingiriiska. Siduu Soomaaliga u yaqaano ayuu luqadda Ingiriiskana u yaqiinay Cabdul Qaadir Yaxye. Kadib waxaan bartay nin ay isla bilaabeen dugsiga hoose galaaska koowaad oo nala degan dalka Holland laakiin magaalo kala degan, asaga iyo walaalkiis ay is aadan yihiin. Waxaana macallin u ahaa, Allaha u naxariistay, asagana oo dhowaan dhintay aabbahood, hadda gabar Soomaaliyeed oo kolleegeed oo dugsiga sare isla dhigan jiray, waxay tiri af gooya ayuu dugsiga hoose macallin loogu ahaa markii aan taariikhdiisa qoray. Marka xamar oo kaliya kuma ekeen aabba, asagana wuxuu ahaa nin dadka waxbara oo aqoonta baahiya. Marka Cabdul Qaadir meeshaas ayuu igu bartay wixii ka dambeeyey, taariikhdiisan raadinayay. Marka laba sano kadib markaan uu i bartay oo ana aan aqoontiisa, wuu geeriyooday, Allaha u naxariistee, gacan ka xaq darana dishay. Marka 2005 waxaan joognay Eresom, cayaaro la yiraaho oo la qabanqaabi jiray oo hadda istaaga oo Yurub oo dhalinyarada yuudka isugu imaan jireen, da'doodu u dhexeysa 16 iyo 24 ayaan ka soo qayb galnay. Bisha uu dhimanayo July, farastigeeday bilowdeen 12-keedii oo dhintay. Cali waxaan u maleynaa maalintii baroordiiqdan is arkaynay 15-16 inay ahayd bisha, waana lagu casuumay aniga iyo macalin Muuse oo hadda Toronto degan, iyo Aadan Oor la yiraahdo, asagana naadiga badda u dheeli jiray. Cali Ciise Cabdi ayaa yaqaano. Waxaan ka qayb galnay baroordiiqdii ay u dhigeen bahda isboortiga iyo ururada bulshada oo wada jiro UK London. Cali meeshaasaan ku ogaaday inay walaal yihiin, laakiin gooni aan u aqiinay. Marka Allaha u naxariistee, taariikhdiisa way fog tahay. Caawo dhan waa ka sheekeena, haddaan idhaaho wax badan aan ku qoray. Waxaana jeclahay inaan sii wado maadaama uu ka shaqaynayay nabadda iyo horumarinta. Markii ugu dambeysana wuxuu joogay hay-adda cilmi baarista iyo nabadda CRD-da asagoo jooga ayuu dhintay, Allaha u naxariistee. Marka waxaan jeclahay haddii ay reerkiisa ogolaadaan, qoraana waa ahay inaan buug ka qoro oo loogu magacdaray kumuu ahaa Cabdul Qaadir Yaxye. Haddana waa naga nasiib badnaay, waddanka Soomaaliya meeluu tigin ma leh. Anna waxaan jeclahay inaan tago anoo taariikhdiisa qoraayo,
يروب ملو تجين ماله شنطة قاردود ملو تجين ماله أسقو أو رادين أيو نبض يهرو مركا إنه كور قبض دتك الصوماليات أيو غير يودي مركا إن أنك نمشى نبض كسي ودنو ودن كاني و سي حمانايا سي أن رجديس أسوع لنو وأنا مهتمين سي أن أودا ونو برنامج جديسة يو حيابها إنه دمن وأنا مهتمين ومهتمين يوردين ما شاء الله مرحومك ناناس وحكو ديرا شرف لي الو يقاني ما شاء الله تبارك الله دكس وشعلايين يعني مركب بايوغرافيز هادو حكو سو آخرينيا Just in English, a little bit of biography. Abdulqadir Yahya was the father of 9 children. He was born in Mogadishu. Among his countrymen, he was known as Sharafle, the honorable. Yahya was a socially gifted, beloved by everyone, always surrounded by people, someone who did not make a distinction between people, regardless of their tribal background or socioeconomic class, whether they're poor or rich. He was always paid a special attention to those who isolated themselves and who were known as minorities or poor people in the society. He was everybody's friend. By the beginning of the Civil War, 1990, he refused to flee the country. He said, I'm going to stay behind. And he said he has a great and heavy responsibility on his shoulders and that he cannot leave his people behind. Especially the marginalized few that were already marginalized before the Civil War. In collaboration with the UN Ambassador of Somalia during the Operation Restore Hope from December 1992 to 1993, Yahya has played a crucial role to bring together the most influential leaders and people that were sitting on the opposite sides of the table at that time. Together with the international community, he has organized numerous different international conferences. He was a great opponent to reconciliation and justice. So that's what he nominated, and that's what he worked for, and that's what he was known for. Peace, Nabad, reconciliation. Let's come together, let's sit together for the better of everybody, all the Somalis around the world. By the mid-1990s, he founded the Center for research and dialogue, and he became the director of the institution. During that period, he traveled throughout countries, like Nuruddin mentioned earlier, and he traveled for peace. So his message was always peace, a message of peace, and organized dialogue meetings amongst local citizens with the intentions of understanding discussion and the core issues and conflicts that were at the time in Somalia. Yahya has also regularly brought fighting tribes together under a tree and made them resolve their disputes as peacefully as possible. So traditionally, daqan Somali waxa uu leenahay ina gogol miyali raahda markii dadka si maadaan ina geel la soo hoos fariisto oo even walaalaha hadii cul noqdaan ama dagaal ka dhexdhexeeyo badana odayaasha ee nabad doonayaasha intii geed dadka soo fariisiyaan ee heshiisiyaan somaha marka yahay marxuumka ilaa uu naxariisay dad isku keen jiray inay iswada shiraan and then basically the message was peace. So because of our oral traditions and Somali traditions of peace, this is how we did reconciliation, this is how we resolved our issues. We sat under a tree by our elders and people that were wise enough to bring everybody together. And that's what he was known for. That's why he was everybody's friend. Unfortunately, he has passed. And it's the most tragic way. He has passed and he had paid the price very high for him trying to mediate and trying to ask for peace. Somali people that are also able to resolve their conflict in a peaceful way unfortunately do face these consequences, and we see the current situations are happening in Kismayo, the recent bombing that happened in Kismayo, Jubaland. On a rainy early morning, on July 12, 2005, he was taken out of his bed by a group of men that were masked and heavily armed. And unfortunately, he was assassinated in front of his wife. Ilaa un haristo. Yeah? The best thing is,
The best thing you can do for your brother and sister in Islam that passed is make dua for them. When you remember them, your neighbor, anybody that ahasu sitid or dagala di kudintay ama any other sabab kudintay ina lo duciyo marka marhuumka abduqadir yahya nasiib wuxuu ku leeyahay walaalihiis oo jacal ay joogo oo maantana la joogo oo markasta u duciyo walaalkood marka ayagana waxay jeclaan lahaayeen in shaqadu uu ka shaqeeyay iyo peace-ku ka soo shaqeeyay intaas oo sano in is dhiman nabad in la sii wado in rajo darro nagu dhicin ina wadankii anaga soo celinno maadaama nool nahay kaaga daran jiilka cusub jiilka cusub aniga hooyo ahay qurba ku soo dhashay qurba ku koray wadankayga aqoon badan uma lihi laakiin alxamdulillaah hooyo iyo aabe sheekooyinkii iga sheekeynayeen famiraanteeda wadankeena inuu yahay dad isjecel dad qurux badan dad wadan wadna qalbi wanaagsan inay degan yihiin example waxa uu ah how resilient ina xoog badan nahay qarax ka soo dhaco wax ka soo dhaco inay weli rajo nagu jirto inuu wadankeena nabad noqon doono insha allahu tacaala marka waxaan rabaa sidaa u sheegay walaalihiisa joogo waxay sameeyeen foundation oo yahya peace foundation under his name inaa ugu yeero microphone-ka oo presentation kan oo sameeyo Cali Yahya oo isagana nabad martina ugu ah magaalada Toronto ee wadanka Canada. Kusoo dhawa. Mahadsanid Shukri. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaat. Dhamaantiin waan salaamayaa. Maxaa la dhihi jiray afkii baa juuqda gabay dad iga mudan caawa ayaa meesha fadhiya oo ay ahayd inay ka hadlaan Cabdulqaadir Yaxye haddii ay ahaan lahayd aqoon ay u leeyihiin ama haddii ay ahaan lahayd isla shaqeyn ay isla soo shaqeeyeen bahda isboortiga joogta niman magacyo waaweyn ku leh waxaan iska ilaalinayaa caawa inaan magacyada qaarkood sheego sababtoo ah qaarna waa qaldayaa qaarna waxaa laga yaabaa inaan iloobo marka xaq daraan sameynayaa si taas aan uga hortago dhammaantiin rag iyo dumar anigu ku hadlayo magaca marka hore familka Yaxye Sheekh Cali Cibaar waxaan idinkaga mahadcelinaynaa waqtigiina khaaliga ah ee aad na siiseen iyo maxaa la yiraahdaa inaa caawa nala qaybsataan oo nala xustaan oo nala xasuusataan haliyay Soomaalida khaali ku ah oo mar walba nabadda Soomaalida ah ka soo shaqeeyay waxaa fahamsanahay inuu waqtiga yar yahay waxaa la ii sheegay inaan hadalkayga soo koobo waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay jeclaan lahaayeen hadhow iyaga naftirkooda inay ereya meesha ka yiraahdaan aniga marka hore mahadcelinta markaan soo gudbiyo hadalkayga nuxurkiisa wuxuu yahay maxaanu ka qabanaynaa legacy-gii Cabdulqaadir Yaxye Cabdulqaadir Yaxye wixii uu ka tagay annaga oo dhan haddii aanu nahay ummadda Soomaalida kuwiinaan iyo hor fadhiya ama kuwa na daawan doona maxaanu shaqadiisa ka qaban doonaa waxaan jeclaan lahaa arintaas inaan wax yar aan ku dheeraado ugu dambeyntiina waxaan idiin wadaa codsi yar si aan maxaa la yiraahdaa legacy-ga Cabdulqaadir Yaxye wax looga qabto muddo dheer ayaan waxaanu la fariisanay oo la shirnay oo aan la sheekeysanay dad Soomaali ah oo degan Ingiriiska, Holland iyo Germany legacy-ga Cabdulqaadir Yaxye maxaanu ka qaban karnaa dadkaasi waxay isla garteen oo ay isku raaceen inay muhiim tahay in organization u yimaado magaca Cabdulqaadir Yaxye wato maadaama uu ahaa qof ummada ay wili tabayso oo ay sheegayso sida xasuusitaan dilka Cabdulqaadir Yaxye waxaa ka soo wareegatay 14 sano maalin walba meel walba oo aan tago haddii aanu nahay family dad baan nagu soo hadal qaado wanaagga uu lahaa Cabdulqaadir Yaxye iyo shaqadii ummadda uu qabanayay waxaanu dareenay haddaanu anagu family walaalihii nahay oo isaga xiga in aanu xoogga saarno in taariikhdaasi muhiimka ah ee uu ka tagay Cabdulqaadir Yaxye inaan meesheedii looga tegin waxaanu sameynay organization sida meeshaan idinkaga muuqda magaciisa la yiraahdo Yaxye Peace Foundation organization-kaasi waxaanu ugu magac darnay Cabdulqaadir Yaxye waxaan isla afgaranay inay muhiim tahay in
عبد القادر يحيى ما دام هو أها قف أولينا ينبدا إن أورجانيزيشن كاسي شقدي سأي نقطة أو كلية وحنا بدأ الصومالية شق كله وسن وحكلا وسن فرحة جشانين ما أهان أورجانيزيشن سياسات ما أهان أورجانيزيشن قبيلات ما أهان أورجانيزيشن بلاد وأورجانيزيشن أتاعن سيدي له هلي لها نبدأ الصومالية ذا بدكي عن الوقت شمي بدكي عن الوقت شمي أها أرضي يعني دربتي أخيارته waxay isla garteen oo ay yiraahdeen shaqada ugu horeysa ee organization-ka uu qabanayo waa inuu sameeyo uu abuura uu beera beel nabadeed organization-ka Yahya Peace Foundation waxa host taagan the peace tribe waxa la yiraahdo oo aan ula jeedno beesha nabada Abdul Qadir Yahya dilkiisi waxa ka dhashay sida anaga aanu jecelnahay beel nabadeed beeshaasi nabada ah waxay ku taagan tahay laba adimood أدين وحا او كهد ليا او كليا او حوغ ساريا سيدي او مدى صومالي ذا اي كلافوغاتي اي دقالة سوكا اي كلافوغي لأيسو سودويا سيدي قروح ذا او مداني اي لاي ذا وحا مودا انان كودير آني او مروال بو آن سو قد بلا آن هاي ديفيشن كا آنگا دحذي آن آ سيدا آنگا آن او كلا قيب سنة او مدى صومالي ذا وح بدن باي وذاك تارونتي او مدن ان ميز كلا سو سارو adinka bilicda arintaas buu u taagan yahay bilicda quruuxda dadka Soomaalida inaan mar walba u ololeyno oo aanu ka hadalno adinka midigta ah wuxuu u taagan yahay aayaha umada Soomaalida waxaan filayaa qaarkiin in oo aysan caawa macnaha ama ay ogihiin ama aysan si fiican isugu dhaadhacsaneen boqolkiiba 70 tir ku dhaw caruurteena Soomaaliya iskuul ma aado sababtaasi waxa keenay iskuuladii Soomaaliya boqolkiiba 90 isan waa iskuulo private ah oo lacag lagu dhigto waxa dhalanaya oo horteena hadda ku dhalanayo society oo ninka wax heesto iskuul aado wax barto kan aan waxba aan heysanina ay wax barasho la'aan ku dhacdo organization ka Yahya Peace Foundation iyo beesha nabada ah ee ka dhex dhalatay waxay xoog saarayaan oo ambitionkeena uu yahay idinkana aan idinka codsaneyna inaad naga la shaqeeyaan oo aad beeshaas ku soo biirtaan oo gacan saar nala yeelataan sidii caruurta Soomaalida ee waxbarasho la'aanta ah waxbarasho loo siin lahaa waxaanu ku haminaynaa oo rajaynaynaa labada sano soo socoto in kun caruur ah oo Soomaaliyeed ay waxbarato kunkaasi caruurta ah Soomaalida ah deegaankoodu waa meel walba oo Soomaaliya ka mid ah ma ahan waxbarasho ku xiran tuulo ama deegaan gooni ah ama gobol gooni ah ama state gooni ah waa waxbarasho qof walba oo caruurtaasi ka mid ah masaakiinta ah ee waxbarashada waalidkood ay u awoodi waayeen ama agoon ah ama kasoo jeedo dadkani masaakiinta ah ee Soomaalida ay iska riixayso inaan dadka ugu liita aan waxbarashadaasi aan xoogga ka saarno anaga markii wixii noqsay oo aan idinka codsaneynaa ayaa waxay tahay legacy-ga Abdul Qadir Yahya ha noqdo sida aan sheegnay in nabadaasi aan dadka ku baraarujino oo ka sheekeyno oo aanan ka harin iyo mustaqbalka waddanka Soomaaliya waxa hubaal ah 30 sano soo socota 50 sano soo socota kuweenan caawa meesha isugu yimid ama waa gabowney ama waa geeriyoonay waxa su'aashu isweydiinta la yaanu ka tageynaa generation-ka aan ka tageynaa maxaan uga tageynaa su'aashu ugu muhiimsan ee in laga jawaabo u baahan mar walba in la is xasuusiyana waa taa waxaan jeclaan lahaa inaan idin la qaybsado oo in idin tusiyo dadka qaarkii waxa laga yaabaa Cabdul Qadir Yahya inay magaca ay ka maqleen dadka qaarkii inay muddo ugu dambeysay filin yar oo waxa jira isaga ay ka sameeyeen dadkii la shaqeynayay markii la dilay isaga kadib filinkaasi wuxuu soconayaa 12 daqiiqadood waxaan jeclaan lahaa inaan filinka ila fiirsataan filinka markaanu fiirsano kadib aniga ku soo noqon doona oo waxaan jeclaan lahaa in beesha nabada oo kooban waxa ay ka taagan tahay inaan idin tusiyo kadibna waxaan jeclaan lahaa in aanu abaalmarin gudbino oo aan siino dad aan u aragno inay umada Soomaalida hawl muhiim ah u hayaan oo mudan in la gudoonsiiyo shahaadooyinkaasi waxaan idin ku codsanayaa marka hore adinkoo raali iga ah inaan wada dhageysano filinka yar ee 12 daqiiqo socdo ee ka sheekeynayo noloshii Cabdul Qadir Yahya dadka arkaysan ee meesha ka hadli doona dadka qaarkood waa madax
dadka qaar kood waxa kamid ah oo meesha ku jiro madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh oo ay wada shaqeynayeen Cabdul Qaadir Yahya een wuxuu ku baxayaa marar qaar kood af Ingiriis marar qaar kood waxa mooda in ee maxalla codka uusan fasiix ahayn taasna waa in ka raali gelinayna een dadka shaqaalaha ah waxay garteen markii isaga la dilay kadib inay film degdeg ah ay isku xirxiraan si ay dadka u xusuusiyaan qofka uu ahaa Cabdul Qaadir Yahya iyo shaqada uu qabanayay marka waxaan hadda ka codsanayaa Muqtar Yahya oo walaalkay ah isagana meesha fadhiyo in aan fiirsano filmkaasi 12 daqiiqo soconaayo idinkoo mahadsan maalin ayuu ka tagi doonaa su'aasha meesha taala ayaa waxay tahay sidee uga tagaysaa raadka arebaysid muxuu yahay maxaa lagu soo xasuusanayaa su'aashaasi qof walba oo anaga naga mid ah ayay miiska u saaran tahay waa maasantiin Cabdul Qaadir Yahya ilaahay ha u naxariisto ilaa iyo caawa sida ala socotaan 12kii bishan dad Soomaalida qaali ku ayaa Kismaayo hotel lagu dhaxlayay 14 sano kadib wili xaaladii Soomaaliya waxa mooda wax iska bedelay inaysan jirin runtii waa ayaan daro in laga dhidhiyo oo la diido u baahan een waxaan jeclaan lahaa in aan u yeero walaalkay Muqtar Yahya oo isagana caawo meesha nala jooga een waxaan mar dhow een gudbisiineyna dhowr shakhsi een abaalmarin abaalmarintaas waxaan ku aqoonsaneynaa oo ku dhiirigelineynaa shaqada ay ummada u hayaan mid baan u yeeri doonaa markay noo yimaadaan ee aanu gudoonsiino ee shahaadadaasi nabada ee waxaanu siineynaa fursad daqiiqad ama 2 daqiiqo ah oo ay nala qaybsadaan whatever ay iyaga jecel yihiin inay nala qaybsadaan laakiin inta aan abaalmarinta aan u gudbin waxaan jeclahay walaalkay iga weyna fursad siiyo maxaa liiri lugta dambe hadii lugta hore dhaafto waa jabtaa maal liijiri marka walaalkay iga weyna meeshan jooga isaga waxaan siinayaa thank you so much yeah assalamu alaykum wa salaam ya ramantin and I thought ina sifay maghlisin wa wajrin wa raal la prista wa hawa halko la igu fiican yahay and horta waxaan rabay inaan hadan production is muuci kara ebo yarka oo holand rabay inuu buu ka qor hada please hada intii ima kirtid waxaan kala raba ninka odaga ah oo asna kiba magciisi ha ii kulmi iyo walaashi aadna ku baahanahay this is actually program ku jira kana jaclaad inaan ku wacay walaashi iima iyo kala socda saaxibka maxuu yarka maxamed saciid saaxifiga u baahan asagana hadii oo maqlaayo oo aniga soo daga ha inaagtii soo istaago saasan jaclaan lahaa
ما شاء الله. سلامات نقول بنا أبو معن ما شاء الله. أرتو حرب إنا محلها ومهد عليو أنا محلها كوالا رير كرير يحيي تي في هرمر كتي في يوم ما هرال هذا مركا إن أو يو بي بدو إيه ما كرتا جلال الله صاحب كي ما شاء الله. ما شاء الله بنا جوج أو محلها جلال الله أفكار ما شاء الله عدس بعمل مغلا إن وحن جلال الله أرتو بس أنا ومهد علي تي في أو ماركنا محلها أنت كسوق قبل كشيء عندك ودن een waxaan rabaa kaliya inaan daba galo erey uu yiri walaalkii Allaah u naxariistay Cabdul Qadir yahay oo inaan Soomaali hadana inaan u eedeysanahay waxaaba yaraatay markii aan ka shaqo ku lahayn sida maxaal yiraahda aniga ma aanan dooran in qabiilka maanta aan ahay inaan noqdo markii Ilaahay iga dhigay markii in markii uu maxaal aan ama ay u cadaabtiin because of qabiilka soo muqtarixay ka dhashay ayaa wuxuu yiri Soomaali ayuu markii uu maxaal laha taasina wax aan dareemo waa xaqiiqad markii oo oo hata magaalada hata aan joogo oo aan arkay dad markan oo maxaal laha because of qabiilka aad tahay had wax ma ka sameeynin kugu ficilay markaa waxaan jeclaan lahaa walaalkay erga uu yiri een oo ah markan oo wax adiga aad jooskaaga ahayn ilaaha ku dooray Soomaalina uu jeclaanahay inaan saas maartay maxaalna wada noqono een waxaan hubaa caawada dad badan oo markan oo markay maqlin Cabdul Qadir yahay xuskiisa iyo markan oo maxaal laha dad badan jiro oo raba nabadii iyo sportski ay ka la wicin iska yimid oo dhahay oo waa imaanina meesha oo lagu dhigay Cabdul Qadir yahay marka dhamaan tiim ba gabdhaha kulli ma sha Allah anoo reerka magacooda ku hadlaa waan ka mahadcelinayaa wiilasha sidoo kale saaxiibaday all of you guys een waxaan hubaa een inuu lagu jiro walaalkii Cabdul Qadir yahay all of us nabadda wax ka muhiimsan ma jirto and waa priceless haqiiqda waa aragtay dadkeenii every day every night every minute inta toronto waa aragnay macnaha waa isku leenay waa ilmihi waa naga dhamaadeen gabdheheeni hooyinkeeni habeen baa hooyinayaan marka waxaan jeclaan lahayd dadkii fiirsanaaya in markana maxaa la horta quluubteena iyo markana is cafino la isku soo dhawaado in aan la soo ruuxin waxba haba yaraatay adiga aan shaqo ku lahayn oo aadan dooran ina qabiil hebel naqato ilaaha ka dhigay Soomaali ilaaha ka dhigay muslimnaanahay in la isku soo dhawaado oo aan is caawino as community hadda Toronto oo aan markana maxaa la ku noolaa muddo dheer in la isku yimaado oo aan wax qabsano intaan waxaan jaad kan daawanay dhamaanta intaan arkayseen waxa waa nambar meel uu ka yimid waxaan keenay aan qabaa inuu wadankiisa dadkiisa jecel yahay marka please dadkii daawanay dadka soo qayb galay waad mahadcelinayaa thank you so much ida adin ka dhan special walaashay abay I really appreciate it waxaan qabay dhamaantiin mid mid aan kugu mahadcelinaa sida walaalkay Muqtar yahay idin kugu mahadceliyay anaga as a family baan idin la hadleynaa oo aan hadalka idin kugu soo gudbineyna waxaa jiray kolay dad badan oo meeshaan naga mudan inaan siino een shahaado nabadeed ayaa fadhiya hadana marar qarkood dadka gudiga shaqada ee arintan la waday oo uu ka mid yahay walaalkeen Cabdikariin oo runtii shaqo aad u qabtay oo aan ku amaanayno iyo telefishinka hormar ee oo noo suura galiya caawinta barnaamijkan waan jeclaan lahayn inay ka mid ahaadaan dadka aan wax siineyno hadana diwaan u dhiganay waxaan rabay marka hore waxaan dhinaceena jooga isaga inta uu naga tagin aan ka faa'iideysto oo aan ku bilaabayna waxa jira urur samafal oo runtii umada Soomaalida ah shaqo badan oo muhiim ah maalin walba u qabta oo aanan ka daalin ururkaasi waa Alpha Trust waxaanu jeclaan lahayn in shahaadada ugu horeeyso ee nabada ee uu bixiyay Yahya Peace Foundation inaan Alpha Trust gudbisiino sababta aan gudbisiineyna waxay tahay waxaanu ku dhiirigelinaynaa shaqada ay umada u hayaan waanu ku amaaneynaa waxa ila joogo walaalkay Daahir Cala Kulmi oo ah hogamiyaha Alpha Trust anaga sharaf ee noo tahay caawi inuu dhinaceena taagan yahay inuu naga gudoomay shahaadada nabadda ah waxaan jeclaan lahaa in Daahir aan siiyo mikrofoonka
iyo fursad waxa isaga uu jecel yahay inuu lagu yiraahdo daahir ku soo dhawo mikrofoonka bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum raali ahaad xoga emotional ayuu naga dhigay inta yartaan fiirsanayn aan clipki yar ay 12 daqiiqo ahay raali ahaad codkaygu wuu xirmay aan dirsan wa fahmi kartaan een shakhsi wax qabanaayo oo yaani lagu dilaayo dadkiis wax u qabanaayo ama dhiirigelinaya hooyo Soomaaliyeed sidoo hooyeen kula hadlay ama carruurta dhabta ku hay xogaa saas cala aligeed een ma hadli karo waxaan ka codsanayaa caawi emotional ayaan noqday een waa dhibaato dhulkii hooyo ka jirto hadii ogsoonti aan dii kale anagu waxaan nahay dadka taga dhulkii hooyo een alpha trust een waxaan adeegnaa agoonta imaatada een walaalkay intuu u sheegay ani waa waxaan aan arkay intuu ka hadlay walaal waa waxa dhibaatada dhulka ka jirto waxa garan kara shakhsiga damir kale oo idinkoo kala caaw halka ka soo qayb gal ogaan kara dhibaatada dhulkii hooyo ka jirto qofka duu damir leh waa bagool qofka damir kale oo nooc ino kala shakhsigana daawanay ayaa dareemi kara dibka uu ka sheekeynay macnaha ay leedahay minnimada uu waday Soomaalinimada uu ka hadlay falaa hada waxaan rabaa inaan u mahad celiyo programkan ee Abdulqadir Foundation dadkii abaabulay oo walaalkay uu kamid yahay oo falaa hada markaa waxaan rabaa walaalkay yahay wuxuu kamid yahay shakhsigii nagu soo dhaweeyay Alpha Trust Holland wuxuuna kamid yahay member Alpha Trust waa dadkii maskaxdi ka dambeeyay kaas aastay magaalada Holland in Alpha Trust laga aasaaso kaaga mahad celinayna anaga iyo teamkan een walaalkeen Allah ha u naxariisto ee jannada firdaws Allah gaarsiyo laakiin waxaan jeclaan lahaa dad shakhsi wanaagsan ay halkan fadhiyeen please in aan taageerno u sameeyna walaalkeen maamul member loo sameeynaayay aan taageerno fadhashkiisi wax walba oo loo qaban karo eelayadii uu ka hadlay biiska waa u baahanahay dhul baan naga burburay een waxaan ku gudbinayaa mikrofoonka een ururka ay programka wada raali ahaada emotional ayaan ahay laakiin hal mid please hallo ogaada dhulkii hooy has dhihin waa dhimanaysa dad shakhsi badan ayaa ku dhintay laba weekii hore ay kamid ahaayeen dad aan saaxiibanahay hodanaaleeye walaaligu qaaliye ma had nur gurgurti een wariye dad badan ma toban saaxiib ahayn laakiin yaa la sidii waa dhimanay nafta maalin meelba lagaga qaadaya qiimahaaga iyo sharaftaada lagasi inaad ka tagtid cunug Soomaaliya ama hooyo Soomaaliya inaad caawintid ayay sharafta ay tahay aniga meeshaan ku dhimanay ilaahba og way qoran tahay marnaba lagama yaabo inaad soo bariya dhimanaysa laakiin maalintii aniga ma dhaafay ama toron aan ku dhinto ama UK ama Muqdisho ama Puntland ama meel only aan ku dhinto meel baan ku dhimanayaa waqtiga ajisheeda ay gasho laakiin hal mid ogaa marnaba yaa niidada ay isgelin waddankii hooyo dhibaato ka jirto ama aad ku dhimataa dhimashada ilaah baa haayo marka qof waxaan dad waxaan nahay diinta jecel diinku waa dalin islaan isku wada mid ah marka ilaah baan ku xirnaaneyna dhimashada meel dhiglay laakiin isku day dadkaagina wax u qabatid magacina ka tagtid intaas ayaa sharafay gabadha ku dhimata horana leey iyo teamkeeda la u naxariisto dad wax bulshada wax u tarayeen hadii qof aad arad halka ka tagaaya wadankii ku laabanay waxbu galiye ereyga macaan hata la dhaa war wadankeenii Ilaahay nabada ka dhiga wallahi nabiga kaleey sallallahu alayhi wasallam waa sidoo qodha qasab marka ereygaas hata inaa wadanka ay raacsiisid ma aha dadka social media falaadsa faqsi ku wada ka caaytamaya dibku ku haay inaa daawateed adiga dambi ku tahay kan wax qoray dambi ku tahay laakiin hal mid aan rabaa shakhsi walba ay daawane ama emotional ama farriinta caawa aan rabina oo faa'iisaalka wala dunida qeyr kar badan ku qorin social media ha qof islaan ayaa tahay wax aanan ku qalmin xama hooyo Soomaaliyaan u qalmin ama dhulkaagi hooyo u qalmin please assalamu alaykum ama santiin idinkan raali lahaa daara hal kulmiye aad iyo aad aan kaaga maad xilleyna sida sharafta leh oo qiiraysan ayaa noola hadashay I hope in message ka aad gudbisay aanan maqalnay oo qaadanay een waxaan jeclaan lahaa isagana inaan abaalmarinta aan ka dhaxgelino wax yar oo laba erey jecel isagana inuu meesha ka yiraahdo een iyo baby inaan u dhiibaan jeclaan lahaa magacaagu saddexan la iima sheegay iga raali ahow marka een magacaygu Yusuf Abikir Cali Ali yiraahda een Abdulqadir runtii wuxuu yiri sidee hubkan loo qaadaa sidee dadkan islaynaa loo heshiisinaa
سيدي قبضان ميلا لغو ساريه قرطو ده لو قادي دونا سيدي دادك اسكت ديلايا ايه ان كتا غيرين ريرهانتا لو سو قبن دونا معنى هذا الذي وقفعنا ان عاو حالكن كفا ايدي سايه هاين وحان امهد علنا يا غرمارك تيفيغا وحان امهد علنا يا ولاله غير يحيي انيقا يا سلابان يحيي اسكول هودان برما اسلا بلاوني هوي عمبرو هوي ذين اهيد ما شاء الله مركا رنتي فرعاد اي ايتا عاو انان برنامج كان كسو غيب قلو وما سنتين دمانتين السلام عليكم هذه هذا يا ماستر ولالكي وحنجعل على عدلنا ويرو شهادة قدون سينو محمد علي شيخي مرلوات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرحبا إن أنا هلا كوكو دير هذا أنا هلو حايدين كلا دار دارما إلهي هون أحريست عبد القادر يحيى ريدي سان رومينو ريدي أولها إن نبض لكينو إن أمد لهور مريو إن دلك وحلو قبطو داد كريبك لغا سارو أنا رومينو كالين تاسنو قف كستو أو سوماليا أي واجب كتاهي maanta waxa loo baahan yahay inaan isku duubnaano inaan isku duubnaano inaan is caafino inaan midowno abdul qadir wuxuu noogu tagay yaan meeshan lagu dhaafin aniga shakhsiyan reer yahay diyaaran u ahay kaalin walba inaan ka qaato si aan u rumeyo abdul qadir yahay riyadiisa wa salaamantii salaam aleekum aad iyo aad ayaan maasantahay waanu ka qabnaa dadka aan fiirsanayna kamid tahay hadii xikmad iyo khibrad la yiraahdo insha Allah oo kula soo xiriiri doonaa si qaas ah waxa jira oo rabnaa in aan shahaadooyinka gudbino dad iyagana dad soo xil saartay oo ay u soo gali weeyda caawin ay yimaadaan laakiin waxaan ka hormarinayaa oo la igu yiri bahda abwaaniinta qof matalaya ayaan dhex jooga oo asigana aan gudbisiinayaa kunti bahda abwaaniinta waxa ka joogo saddex qof oo aadi aad qali noogu ah madama na hormarka tv oo wax qabadkooda iyo qoraalkooda iyo poems kooda gaarto not only wadankan dirgelinna ku dadka geliso ilaa wadanka hooyo marka xarweena u yeero arafat nuhur iyo kariye ما شاء الله بهذا ابوانين انت ومكبدين ما دام نهر الترون سو دو هذا حيشونين يا ما دام نهر الترون انت ومكبدين لكن صدح ذان قف ما شاء الله تبارك الله وحيدد اد يا دو حقبت كدمل فوق غارم ان اد بم حسنتين بسم الله الرحمن الرحيم ayadoo hala soo gaagaabiye liidahay een maxaa wax u soo joogay weeyaanu maalin kasta waxaan baan arkayna aad baan ugu mahadcelinaya dadka soo qaban qaabiyay xafladan quruxda badan iyo ururka Yahya Foundation waxa macnihiisu igu soo dhacday qof kasta oo Soomaaliya oo dadaala oo isku dayay inuu muujiyo dadaal dheeraad ah oo dadkiisa wax ugu tarayo waa la dilaa walla soo qabta macnihi waxa weeye waxa la rabaa in laga dhaadhiciyo haddadaalin yaan lagu dilinay macnihi marka taas u tunaga daadagaysa ma hadaan dadaalin iyo hadii kala waad dhimanaysa sooma hadaan dadaalin waxa laga yaaba cambuulo iyo maraq intaas ku cunto inaad shubanto iska dhimanta laga yaaba biya laga yaaba inta ku saxato inaad iska dhimato jas waxaan magac kamaada tagin maada dadaalin weeyaan qofka asoo magac sameeyay wadad macnihi la yaqaano oo muuqata oo wanaaga oo magarnaysa ilaa ritual ha qofku galeysa oo ku aroraysa nabad wanaag xasanaad ajir isticlaansho minnimo soomaalinimo ku aroraysa
هدي ودنت معنيه دي حسنات إنما الأعمال بالنيات ويان لكن كاس إسكت أنت يا كلا أنت حافظ دي سكت أنت وهو جدها كوه استجر منا وحلقي جواب الدين وحياه بدنا كلا كفكر هاي إن هذا الكيمر كان دي بقول نقطة ولا الكي إن إن القبيل كذا لطاي عبمة تي ما ما بس رجلا يسد إن القبيل عند لطدي وايو وحن قبيل كل جوش يجا يوكله الله سكوا عقون صدو قبيل جوه حوي يا أديك يا أبها يا أوجا يا كي كلا لسكوا سيدر ترى يبقى ملكوا سيرور هاي معنيه أديك ماشى أدمان تتاعن تديله عمرك كودا يا عرور أدرشوا وأدمان يسا أوه بدنا قن يسا أوه جاسو عرتي أب كوا بترسني أنا دوكو نقول يادي مركا أديك هذا عن قبيل من سنان شرنا مع عن قبيل لهين عرتي حقي كوا عرور هيا وأمله ويان إن هذا قبيل كذا لطاي توا وح خصبه ويان قبيل بان كذا لني وارهم قبيل نوح والله وحلين كرا هذه ست سهلة الله إيجو وحويه دولة يو أسكر يا بولس يا محكمة دي أنت اللي هيلين كهر وحي إن أقول إن قبائل الله الصومالي دواهي deegaano iyo hadalku hadan ku bidi iska raali hada deegaano iyo magaranaysay qoysas iyo reer ay u kala degi jireen waxay lahaayeen duub malaaq garaad suldaan ugaas sheekh imaam macallin iyo wax la isku wada darayo farabadan kuwaas waxay ahaayeen kuwii reeraha u talin jiray ee samada iyo nabada ka talin jiray waxay lahaayeen nimankaasu xaakimiin bay ahaayeen waxaa lagu dhibo suldaan iyo malaaq ugu aha garasho iyo garaad lagu tilmaansaday la iska gama dhibi jirinta mid ma fikira oo iska cunahayo iska jiifayo hurdaaya looma dhibi jir waxa weeye Soomaalida iyo saas oo kala damaynta iyo nidaamka iyo xeerka iyo magaranaysay wadada saxan soo haysatay yaa gumeysta qabsaday gumeystihii baa wixii isku dhaxyaaciyay ayagii buu isku dhaxyaaciyay hadana kala saarixad u kala sameeyay marka ayadiiba dawlad iyo khasab iyo waxina aqoonin ba sanka laga geliyay tii markii la soo qabsadeena soo hagaagtayna hadana waa lagu kacay hoos laga marka idinku waa naga nasiib badan tihiin kuwii hore hadiina soo gaadhin xataa waxba ka sii dib lahay ogaasidii suldaamada oo la ixtiraamaad soo gaadheen haddana waxa soo gaadheen dawlad iyo ciidan iyo dawlad Soomaaliya iyo waxa soo gaadheen anagu suldaamada iyo tuug lagu isticmaalayo tuug loo yaqaano aan suldaankan inta lagu xumeeyo yaa ina adeerkiyo reex xoola ah loo dhiibaya suldaannimadii loo waxayna asaga lagu xumeeynaayo waa la gadanayaa maamul bu iska taageeraya waxaas soo gaadhay dawladdu iyo laftirkeeda ugu lahayada waxaysay qoladaas gacanta dawladdu ninka ku baxay een urdiimeedii iyo dad kala baxay oo magaranaysay magacyo badan yeeshay oo ninkii soo kacay garaad lahba dilahaya waxaas ku hana qaadnay ku soo weynanay marka waa naga nasiib badan tihiin marka aniga qabiilka waxaan ka aaminsanahay waxa weeye hadii sida saxda ah loo isticmaalo oo ninkii wax garadka ahaa la soo dirsado oo la keeno oo wax garadkii uu matala qabiil hebel ninkaas iyo ninkii kale asna wax garadka ahaa hadii madax la inooga dhigo wax way hagaagayaan laakiin inta ninka eberka soo dirsanayno ee ninkii fiicnaa ee fariidka waa asaga waardiyeynayo wax uma hagaagayaan macnihiisa aanan wa qabo weeyaan marka aad baa u maansantiin aad baa u maansantiin hadalkii aan idin ka qaatay ninkuna shahaadadii baad inoo qaadeen assalamu alaykum aad aad baa u maansantahay Carafat ya farax inuu xurcaa ma hadlak aad aad baa u maansan yahay ma sha Allah tabarakallah kayo ku xigo inshaallah alayk waxa jira isagana nin bahda sportiga magac dheer ku leh oo runtii reer Torona ay nasiib u lahayeen maalmihii soo dhaafin uu la joogo oo aan caawa dhexdeena ka muuqanin oo soo cudur daartay isagana Ali Gurey oo qaaday on behalf of Muhammad Ismaeil Ali يا هاي بسم الله الرحمن الرحيم ارتا علي محمود عيسى علي قري مركا انا وحن ربا خوغاير هادلك بدن كود ولا شيغي لكن انت كلا سو غابينايا يحيى فاونديشن وخي هدف ياشا اني هدان ان كدريم وخي كميد اه ان نبدا iyo isku imaashada iyo horumarka inaan laga shaqeeyo
marka xogaa yar wuxuu isoo xasuusiyay baagdeer waqtigii Soomaaliya isoo xasuusiyay iyo dadkii faraha badnaayay oo asagoo macnaha oo wuxuu sameynayay qatarka ahayd oo ku wada geeriyooday isoo wada xasuusiyay baad isboortiga anaga waxaan noogu jiray haddaad taqaaniin Ayuub oo meesha joogay coach ahay waa ku dhintay Elman sidoo kale waa ku dhintay waxaa jira wariyo oo waagaas dagaalka sukeeyay caan ahay asaynabtigiisa Cali Iimaan la yiraahdo ya asagana waa ku dhintay marka gabadhii haddaan u dambeysay oo Kismaayo sidoo kale marka anigu waxa waaye runtii haddaa aragtiin Yahya Foundation sharaf leh soo ma ya sharaf leh ha marka haddii hadafkiisa uu rabno inuu sii socdo waxa waaye waa inaan u istaagnaa wuxuu u istaagnaa ama haddii kale waa baaba ayaa markii 10 sano ka hor ayuu bilaabay asaga maantana waa naga hooseeya marka haddaan u istaagno wuxuu u istaagnaa midnimadii bislobin dadka isku keenayo waa ninka kaliya waagii Muqdisho green light gijiray waa ninka Cali Mahdi iyo isku keyay ciidid oo dhex fadhiyay markii gaalada ay imaadeen oo yiri naga dhabax waa naga heshiinin marka dad is gonna show waxa way how far ninkan oo rabo inuu socdo laakiin hadda uu istaagtin nabada waxa waye dad nabad jecelina jir waa lagu qarijinaa and that's what happened marka ninki geesi ay waxa way asii wato intaasna waa baasitiin thank you sir bahda sahafada waxaanu garanay in shahaadada gudoonsiina caawa Ilaahay ha u naxariisto hodanaaleeyo en waxa your baby ayaa waxa liri magaceeda ku qaadaayo oo isagana ku sharfeynaa adiga gudoonsi kan ugu dambeeyay aniga idii marka waxa ugu dambeyntii bahda xulumada Sheikh Abuukar Hussein oo isagana caawa aan joogin ayaan jeclaan lahayn inaan shahaadadan gudoonsiino waxaana u qaadaayo oo sheena ma sha Allah la ikuna proceedale shiina hada oo maad santahay een anigoo yaraa barxadda hodan kugu fiirsan jiray een damaanti waa maad santii waxa jecelaa in la fariisto een gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay inta aanan gabagabadii barnaamijka aadin waxaan jecelaa lahaa inaan soo koobo ujeedada aan leenahay iyo ujeedada aan caawa kulankan ka lahayn een inaan soo yara kooban jecelaan lahaa een anaga caawa barnaamijkan waxaan u qabanay in aan isku xasuusino mid ka mid ah halyeeyada Soomaalida ee nabada u ololeeyay Ilaahay ha u naxariisto Cabdul Qadir Yahye oo dadka qaarkii sharaf leh ay u yaqiineen waxaan is weydiinay legacy-ga iyo shaqadii uu ka tagay Cabdul Qadir Yahye maxaanu ka qaban doonaa waxa jira urur isaga magaciisa qaatay oo u diyaar ah shaqada isaga uu ku dhiiraday ee uu ka qabanayo Soomaaliya mid la mid ah inaan ka abaabulno wadanka dibadiisa oo aan qurba joogta horgeyno oo ah in aan isugu soo aruurno beel nabadeed beeshas nabada ah ujeedadeedu waxay tahay in ay wanaaga Soomaalida buunbuuniso iyo in ay mustaqbalka Soomaalida xagga waxbarashada ah ay xoogga saarto idinka waxaan idinku codsanaynaa ina arintaas nagala shaqeeyaan waxa jira video yar oo ka hadlaya beesha nabada aan ka hadlayo oo 3 minute ah inaan la fiirsataan kadibna hadii aad go'aansataan ina beesha nabada ka mid noqotaan
ama aad hiil iyo hooba la garab istaagtaan inaad nala soo xiriirtaan fadlan oo webpagekeena nagala soo xiriiri kartiin email aad noo soo diri kartiin haddii uu diyaar yahay filinka waxaan jeclaan lahaa filinka inaan shido filinka markuu dhammaado waxaa mikrofoonka aan ku wareejinayaa shukri oo barnaamijka noo soo xirayso haddaba waa kugu wareejinayaa aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sidii barnaamijkan loogu kala qaaday habeen wanaagsan adaan mudan inta videoga la raadinayo runtii waa sign aad iyo aad u wanaagsan in la jeclaa marxuumka yaxya dad badan oo asxaabtiisa meesha joogta oo dad badan shucuurtooda qaaday oo rabaan inay ka hadlaan gabdhaha laguma darin dumarka marka waxa waa salaamayaa gabdhaha nagala soo qaybgalay barnaamijka runtiina nabadii iyo wixii ka shaqeynayay waxaa ka mid ahaa equality women issues waxay ka mid tahay dadka voicelesska ah waxaan rabaa inaan u yeero hal qof oo xiraya insha allahu tacaala all the speeches oo ugu dambeynaya waxaana la joogo faysal xasan oo ah york south western mpp insha allahu tacaala qofka ugu dambeeyo then video waa kusoo xiraynaa biidni illahi alkariim si looga hadlo yaxya foundation piece faysal kusoo dhawo microfoneka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu habeen wacano wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin waxay tahay farxad weyn caawa inaan idinkala soo qayb galo xafladan oo aan ku qabanayno toronto oo aynu ku xusayno walaalkeen cabdiqaadir yaxya oo runtii ahaa hayey weyn oo runtii kasoo shaqeeyey nabadda ummadda soomaaliyeed halkaasna uu ku waayay naftiisii qaaliga ahayd marka ugu horeysa qur-aan baynu akhrinaynaa ilaahay jannadii uu ka waraabiyo markii xigana waynu xusuusanaynaa waynu ku dhiiranaynaa shaqadiisa in lagu garab istaago in ma garanaysaa ee akademiyadda nabadda ee uu ka shaqeynayana la taageero maxaa yeelay soomaalidu qofka nabadda ka shaqeynaya wuxuu u yaqaanan fulay laakiin nabadda ayaa horumar lagu gaaraa nabadda ayaa qoys lagu dhisaa nabadda ayaa waddan lagu dhisaa waxaana lagu qaban karaa barwaaqo iyo qorsho dheer oo siyaasadeed lagu samayn karaya marka geesiyaasha sida cabdiqaadir yaxya oo kale waxay naga mudan yihiin astaan weyn waxay naga mudan yihiin inaynu xusno u dabaaldegno mar walbaba shaqadiisiina aynu halkaas inagu aan ka sii wadno halkan laftigeeda aan ka wadno oo aynan sugin soomaaliya dabcan waxaan jeclaan lahay in maaragtay next sanadka dambena aynu mid ka weyn halkan aynu ugu qabanno aynu xoojino haddii noqon lahayd dhinaca waxbarashada iyo in aynu samayno laftigeedaba xuskaas laftigeeda inaynu ku xusno shaqadiisii si maaragtay dadka loogu soo bandhigo shaqadii uu qabanayay iyo guulihii uu ka gaaray nabadda dabcan waad garan kartaan waddankeenna waqtigan xaadirka ah dadka isagoo kale ah waxa weeyaan dagaal xooggan ayaa lagula jiraa taana waxa ay loo baahan yahay soomaalideenna kanadiyaanka qayb la xaal inaan ka qaadano sidii aynu walaalkeen allaha u naxariisto cabdiqaadir yaxye shaqadu wanaagsaneed uu hayay aynu halka aan ka sii wadno mar kalena wixii ma garanaysa ayaa looga baahdo baarlamaanka ontario oo aynu ku horumarin lahayn arrintana waa idin kala qayb qaadanayaa waadna mahadsantiin aad iyo aad oo mahadsantahay faysal barnaamijka waxaa ku xirinaa videoga waxaa rabaa aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo sida quruxda badan aan laga soo qayb gasheen bahda oo saxaafadda kow bahda abwaaniinta labo bahda sportska maadaama tah samarka magaalada toronto aad iyo aad oo mahadsan tihiin mudan iyo marwooyin habeen wanaagsan saasoo si kale please nagala daawada walaalihiisana waxaa rabaa ajar iyo xasanaad ilaahay naga siiyo sidaa walaalkiina u xusteen waxaana ugu muhiimsan caawa intaas qofa u duceysay lama heli karo marka ilaahay uu naxariiso marxuumka shaqadiisana waa la sii wadayaa yaxya peace foundation please ila fiirsada habeen wanaagsan soomaaliya iyadana isuma maqna mana loo maqna marka hore ummad kasta iyadaa isu maqan qof u maqan lama arko for the cause of peace in Somalia. And it was that cause that he paid the ultimate price. Somalia lost him at the time when someone like him was needed the most. The shock waves
of his tragic death were felt not only in Mogadishu, not only in Somalia, but all over the world. I remember Yahya, the week before we had a meeting in Windsor Club, strategic meeting for them to be affiliated, and I recall Yahya left him back in Mogadishu and I came first. And he stayed there because of a number of issues. He was very much deeply engaged at potential reconciliation in Lower Juba and Middle Juba of Somalia. He has met the most senior individuals his own time. No one asked him to do it. It was an opportunity. He always believed there is an opportunity to do something good. And someone has to take that opportunity. And Yahya has that heart. A heart. Well, I don't know if Somalia would ever produce another son like this Yahya, the amazing human being. You're the American guy. Waxay nagu samaysay waxa la yiraahdo containment iyo deterrence. Containment ciidana u jooga Djibouti, ciidana u jooga Ethiopia, ciidana u jooga Kenya, ciidana badda Indian Ocean. That is containment. Meel walba naga xiga. Waxaana ku baxda $200 million. Waxay yiraahdaan ninka dukada ood aragto oo gar leh. Hadda xooshido gar ku leh oo kale. Ha la soo qabto. And it happens until today. Magaalada Muqdisho in particular, garowga hadda ka guureen iyo Boosaaso way ka soo tageen because waxay yiraahdeen all of them dadka meesha joogaan waa wada khiyaaneen because waa isku wada mid. Warran iyo waxaad garan weysay dadka Soomaalida wada Islaam yihiin. Please. Ma dhegeysanaya. Waxaa laga dhoofiyaa dalka female livestock, which is illegal. Nidaam dowle ah oo ogol waxaas ma jiro. Waxaan dhoofinaa 185,000 tons every 6 months. Or dhuxula waxaan soo import gareynaa 40,000 tons of sugar. The trade imbalance and the destruction oo dalkeenu ku sameynayo $70 million lacaga ayaan dowladda Kenya iyo Ethiopia uga soo gadanaa jaar ayagana waxba kama gadan. Waxay naga gadaan especially dowladda Ethiopia more than $1 million almost every 3 months oo hub ah on top of kuwii hore aan weyn plus Yemen oo trade looga keeno. Waxaan dhoofinaa human trafficking. Wuxuu kaloo dalka noqday meel la mariyo drugska adduunyada looga dhoofiyo. Waxaa ku yaala nearly 200 airstrips throughout Somalia. Nobody controls it. Abdul Gadir has been an organizer, he has been a mobilizer, shaper and facilitator of many social actions taken to highlight current issues or to diffuse tensions. He continued to do so until the final hours of his life. Somalia waxay u eedaysan tahay shacbigooda oo dhan. Shacbigaas wuxuu u eedaysan yahay amuur aysan iyagu ka arimin. Inaad reer hebel noqoto adiga kama soo arimin. Inaad degaan meel Soomaaliya qayb ka mid aad degto adiga kama adan arimin. Laakiin nin ka mid a dadkaas Soomaalida ku nool ayaa umuuru intuu isu duduwo isu kankeero ayuu ama dembi ku gelaya ama wanaag ku gelaya labadaba u eedaysanaa. It's one of those unique characters that you rarely see in human beings, that someone who is frank, who is able to tell everyone, but who is always a friend of everybody. Caadada Soomaaliya ma ahayn dhaqanna uma lahayn ninka wax dila inuu dadka iska dhex maro qof la hadlaa aysan jirin dadkii dad nool oo xaya oo sharaf leh oo diin iyo caadad iyo dhaqan la waay waa ka sheekaynayaan dhibaatada waa sheegayaan xumaanteeda waxba kama qabanayaan. Waxaa ka mid a dadkaas anagaa ka mid a idinkaa ka mid a inta naga maqnaa ka mid a haddii hadda Soomaaliya dowlad hesho hadday hesho dhibka ugu horreeya u yaala waxay dadka ku howeysan yahay hubka ka qaadaya siday isku aaminayaan hub isugu dhiibi doonaan siday u heshiin doonaan ninka Soomaaliga ama gabadha Soomaalida dhul guri aysan lahayn haysata sidee loo oran karaa warreedha sidaan dhaqan maaha diinna maaha oo xataa reerkay ka dhalatay dhihi karaa war waa khaldan tahay meel u kaaday xogaa meel fariiso. Arrinta hadda qodobka laga hadlayo ah dib u heshiisiinta rag iyo dumar culummada dadka kale wax garadka Soomaalida qof walba waa ogyahay inay muhiim tahay qof walbana waa sheegayaa muhiimadeeda. Dad aanan heshiis ahayn waxba iskuma darsan karaan waxna ma dhisi karaan. Marka hore haddii markii hore ay maqneed
idaaradda hoggaamin lahayd dadku inay heshiiyaan. Hadda marka oo ay xukuumadda jirto baarlamaanna jiro, waxaa laga doonayaa ayla tahay soo maahan macnaamka dawliga oo hadda lagu heshiiyey in commission loo sameeyo. Ka koobnaanaysa waa inay yihiin dadka wax u sheegi kara, marka hore waa inay noqdaan dadka u cuntumi kara. Qof aan haddaan arka dhihi karo qofkan waa qof aan aamini karo, aqoontiidana leh, ixtiraam iyo sharafna kuleh mujtamaca dhexdiisa. Dowladdu haddii ay yeelan weyso cod iyo approach, waxaan ka hadlayaa tone and approach oo reconciliatory ah, hadday yeelan weyso ma shaqaynayso. Marka dowladdu waxaa laga rabaa inay yeelato tone iyo approach oo reconciliatory ah, oo ka khaldamay dowladdii hore laga soo dhisay carti. Mr. Yahya, may his soul rest in peace, has contributed to the realization of women participation in rebuilding Somalia. His encouragement on gender equity and inclusion of women in politics and peace building process is unforgettable work that all Somali people will remember. Xadgudubka loo geysto haweenka in terms of human rights, guurka, furriinka, waxa haddii dhaxal u yimaado waxa iyada ay markaasi leedahay sida ay waxaas u hoggaamin lahayd, yay uga dacwoodaan haweenka haddii hadda dhib gaaro iyadoo aysan dowlad jirin. Dunuubtaas ku dhacaysa haweenka markii dowlad timaado sidee loola xaalaya, yaa waaye cidda markaas laga rabo inay u hadasho arrimahaas, yaa waaye cidda la rabo inay tallaab ka qaado. Ma waxaa laga dhigayaa mowduuc la iska ilaaway gabadhii sharafkeeda lagu tuntay, la kufsaday, ama ninkii guursaday wixii xaqa uu lahayd intay ka weyday uu ka tegey. I have been working with Yahya in the past 5 years and I do not remember any one single time when I was not happy with working him. Yahya was a trainer, an expert, a facilitator, and someone who coaches the people who work with him to enhance their performance in their duties. He was someone who likes the people to be happy. He was someone who always likes to address the concerns of the people. He always tried to assist the people to get what they are striving for. Here, he assisted the researchers in performing their duties. He make them do better and make a difference in the ground. A time when circumstances were very hard, the team Yahya leads, I can say, were the first group who established a political space where there was no one in the past, and then he supported them to manage that political space as a neutral, non-aligned, non-affiliated to any of the political groups or factions that exist in the ground where this team were operating. Everybody in the team was proud of working with Yahya, and I hardly remember when there was anyone in the team that needed an assistance and Yahya was not with him. Yahya was always the one liked by everybody in the different hierarchies of the institution, from the lowest level to the highest level. Everybody was a friend of Yahya, and I'm sure everybody